وحن هلكن كسو جوجن يا وربحنتي قد جوجتبا والله ما وربحنات كوبان وربحنتي قد ده مدبو كتر يقولوا فصحى iyo hawl qabadkii ay sameeyeen ee waan soo gaagaabin doonaa waxaan doonayaa inaan ku soo koobo maadaama aan haysataan qoraalkii waxaan la kulanay afar hay'adood oo hay'ad dawladda ka mid ah wasaaradda ganacsiga oo si midoobay misaal ay uga soo qayb galeen kulankii aan ugu yeednay inkastoo uu shirku xuyaanka hogaaminaya haddana si wanaagsan ayay u qalabaysnaayeen si wanaagsan baanu isu wareysannay waxyaalo badan baanu ka wada hadalay waxay sheegeen oo ugu muhiimsanaa xeerar qabyo ah oo ay yidhaahdeen waanu soo diyaarinaynaa oo ay ka mid tahay maadaama wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ay yihiin xeerar inta badan ku saabsan dhaqanka iyo dalxiiska oo ay ka mid tahay xeerka ilaalinta dhaqanka iyo golaha taariikhiga ah xeerka siyaasadda ganacsiga trade policy iyo xeerka siyaasadda dalxiiska sidoo kale xeerka ilaalinta xuquuqda halabuurka hindisaha iyo sumadda ganacsiga waxay noo sheegeen inay xeerarka ku hayo jiraan ay gacanta ku hayaan warbixinta kale waad kala socon doontaan qoraalka ayaad ka raaci doontaan waxaanu sidoo kale kulanay wasaaradda caafimaadka waxaanu ka wareysanay waxyaalaha ay hayaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan waxay bixiyeen rugaha caafimaad ee hadda shaqeeya oo ay 77 ku sheegeen waddanka oo dhan MCH-da 77 waxay ka warrameen oo kale in 4 sano ugu dambeeya ay kordhayaan dhismayaashu golaha caafimaadku ayna u baahan yihiin in la qalabeeyo warbixinta inta kale sidoo kale waxaa ka eegan doontaan warbixintan qoraalka halkan ku qoran maadaama uu dheer yahay sidoo kale waxaan la kulanay wasaaradda guddida gaasinka dekedda iyo aagga cashuuraha ka caagan waxay ka warrameen hawsha ay qaranka ugu xilsaaran yihiin oo runtii u baahnayd inaynu waqti hore ka hawlgalno waxay sheegeen inay dhismaha dekedda iyo kormeerkeeda aada uga warhayaan waa warbixin aad u tafaqitiran oo u badan waxay sheegeen meelaha ay iyo yoolka ay doonayaan inay gaadhaan ama dekeddu gaadho maadaama ay guddida dekedda iyo guddida freesonka labaduba yihiin sidoo kale dhinaca freesonkana inay iyagana howlo badan kaga jiraan oo hadda shaqadiisa socoto waxay sheegeen carqalado hortaagan oo ay ka mid yihiin inay xafiiskoodu aanu dhisnayn macnaha xagga budgetka xagga shaqaalaha xagga facilitieska iyo waxyaalaha u baahan inay shaqadaha ku qabtaan iyo waxyaalaha la midka sidoo kale waxaan la kulanay wasaaradda deegaanka oo iyaguna ka warramay shaqooyinka ay qaranka u hayaan waxay ka warrameen seerayaasha gaar ahaan ay qaarkoodna xidheen qaarkoodna ay ku tala jiraan inay xidhaan halkan bay warbixintoodu iyaguna ay ku faahfaahsan tahay intaasi waa warbixintii shaqooyinkii ay qabteen guddidu waqtigii fasaxa ee golaha intaas baan ku soo gaabinayaa warbixintaas waxaan gelayaa warbixintii ku saabsanayd hawshii kale ee gaarka ahayd ee guddidu ay qabatay waqtigii golaha fasaxa ku maqnaa gaar ahaan dhacdadii 11-kii bishii 8-aad bishii ogos ku saabsanayd mudaharaadkii dhacay iyo rabshadihii ka dambeeyey guddiga joogtayaasha waxay xaaladda mudaharaadka 11-kii ogos dalka ka dhacay ka samaysay xuquurun iyo kuurgelid iyadoo guddida kulamo iyo kormeera ku samaysay arrintaas kadib markii ay mudaharaadkaasi dhacay waxay guddiga joogtayaasha isugu yimaadeen shir degdeg ah waxayna isla qaateen shirkaas guddidu iyagoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada lasoo saaro baaq ku
ku aadan xaaladda taagan iyagoo u soo jeediyay dhinacyada ay qusayso daaqaasi guddiga joogtay yaasha xagalaha kale ee goolaysa waajibaadka dastuuriga sida uu dhigayo qodobka 53 faqrada 7 ee dastuurka Soomaaliland iyo qodobka 3 faqrada 18 xeerarka golaha wakiilada oo gaaxaya awoodda guddiyada golaha guddiga joogtay iyo anshaxu iyadoo wakiilka golaha wakiilada muddada fasaxa ku jiro waxay guddigu soo jeedisay baaq oo ka kooban qodobada soo socdan kow waxaan ka xunahay dhacdadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland taariikhda markay 12-kii bishii 8-aad 2020 ee soo gaaray shacbiga iyo qaar ka mid a ciidamada nabadgelyada dhibta ka soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mid a ciidamada nabadgelyada oo ahaa dhimasho dhaawac xadhig iyo burbur hantiyeed qodobka labaad guddiga joogta yaasha waa in magaca golaha wakiilada iyo magacooduba tacsiib ugu diraan dhammaan dadkii ku dhintay dhacdada inuu alla jannadiisa ka waraabiyo halkana samir iyo imaan ka siiyo inta dhaawacana ilaahay u boogadhayo caafimaad sare canna uu siiyo guddiga joogtadu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay darsaysaa dhacdada baadhitaanna ku samaynaysaa si ay warbixin buuxda ugu gudbiso golaha wakiilada guddiga joogta yaasha waa soo jeedisaa baa ku saabsan xaaladda dalka uu ku wajahan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka kaasoo ah in la dejiyo xaaladda laguna soo noqdo miiska wadahadalka waxaa la sameeyey qorshe lagu howlgalo intaa kadib oo ku aadan waxyaalihii dhacay in ay guddidu samayso xaqiiq raadin iyo xogoorin rasmi ah si ay golaha warbixin dhammaystiran ugu gudbiso waxaa guddidu isu qaybisay sidoo kale laba kooxood oo ka kala howlgala magaalooyinkii rabshaduhu ka dhaceen gaar ahaan hargeysa burco iyo cirigaabo koox ka mid ah oo hogaamiyay guddoomiye ku-xigeenka guddidu waxay u baxday gobollada togdheer iyo saag koox kalena waxay ku hadhay magaalada caasimada hargeysa oo hogaamiyay guddoomiyaha guddidu warbixinta guud ee xogoorinta mudaharaadka xogoorinta mudaharaadka 12-kii wixii ka dhashay guddida joogtada yaasha oo xogoorna ay ka samaysay mudaharaadkii dalka ka dhacay waxay u kuurgashay markay u kuurgashay dhibaatooyinkii ka dhacay gaar ahaan saddexda magaalo ee hargeysa buro iyo cerigaabo waxay la kulantay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha madaxda xisbiyada mucaaradka taliyaha ciidanka buliiska maamulada cisbitaalada dhaawaca la geeyey dhaawacyada cisbitaalada yaalla madaxda dowladda heer gobol xisbiyada mucaaradka heer gobol ciidamada heer gobol gaar ahaan gobollada togdheer sanaag iyo maradijeex kulanka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga guddidu ugu horeyn waxay kulan la yeelatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxayna ka xog wareysteen dhacdadii ka dhacday banaanbaxyadii dalka ka dhacay 12-kii ogos wasiirka oo guddiga warbixin kooban ka siiyay sida wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka 7-dii agosto ay soo gudbiyeen warqad codsi ah oo ay mudaharaadka codsanayeen 9-kii ogost kulankaas waxaa ka soo qayb galay guddoomiye wuxuu codsaday markaa warqadaas hele ayuu ka codsaday xisbiyada mucaaradka inay guddoomiyeyaashu kulan ka soo qayb galaan si ay uga wada hadlaan arrinta mudaharaadka 9-kii ogost kulankaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe halka madaxda wadanyaana ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga faysal cali waraabe oo ka wakiila xisbiyada mucaaradka waxay ku heshiiyeen waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in maalinta khamiista 12-kii ogos 2027 uu dhaco mudaharaad ay xisbiyada mucaaradka codsadeen in goobaha xisbiyada ee 6 gobol doorasho magaalo madaxtooyadooda ay ku qabsadaan oo aanay soo dhaafin iyadoo 6 magaalo mid kasta goob ta xisbi mucaaradka ku leeyahay loo cayiman ay ku qabtaan wuxuu wasiirku sheegay inaanay jirin dad ku dhintay ama ku dhacday goolihii loo asteeyey banaanbaxyada meelaha wax ka dhaceena dhammaan ay yihiin meelo ka baxsan meeyay loo asteeyey in dhibaatadii ka dhaatay banaanbaxa dhimashadu ahayd 5 qof in dhinaca ciidanka ay dhaawacmeen 5-iyo-8 askari oo 3-iyo-20 ka midi ku dhaawacmeen 5-2 gaari oo ciidanku leeya isku dhacay intaa kadib guddidu waxay weydiisay su-aalo su-aalahaasu way badan yihiin way ku soo noqnoqonayaan waxaan jeclahay inaynu su-aalaha aad akhrisataan oo aanu iska dhaafno maadaama ay jirto xogurinta guddida oo xagga dambe ku qoran iyo tala soo jeedinteedii hadday dhaawacyada tahay hadday wax walba tahay iyadoo urursan aanu xagga dambe markaa su-aalaha inaa idinku iska akhrisataan baan
baa soo jeedin leh ya maadaama ribootkeedu hore la sheegnay qoraalkan ay ku jiraan haystaan fundingski iyo wixii la helay oo xogtiya iyo soo jeedinay gudunay xagga dambe ku qoran yihiin waaye kulanka madaxda xisbiyada mucaaradka iyo gudiyada iyo guddiga guddigu waxay kula qaatay madaxa sare ee xisbiyada mucaaradka hogaanka mucaaradka waxay guddigu sheegeen mucaaradku uu leeyahay in ay mucaaradku in mudaharaadku yahay xuquuq aasaasi oo dastuuriya sidoo kale waxay guddida la wadaageen ay dowladdu ogolaatay banaanbax xisbiyada u ogolaatay xisbiyada oo lagu asteeyay 11 August banaanbixii ay ogolaatay haddana dowladdu kale hortuma iska aabin iyo isticmaal xoog dheeraada oo aan daruuri ahayn mucaaradku waxay sheegeen dhibmanooyin xukuumadda oo kula kacday dil maxkamad la-aan xalig sharci darra iyo hayn sharci darra weliya dad aanay xiran yihiin waxaa kale oo gudoomiye xisbiyadu uu ka hadlayo subxii subaxii mudaharaadka in maqaaxida ku taala jiya aboor ee annagoo ka shahayna intii aanu bilaaban mudaharaadku 6:00 ilaa 7:00 qofkii horeeya gabada ay nagu toogtay wadada iskuulka maxamed axmaaday inantaasina uu la socday xildhibaan maxamed qabar banaanbaxuna ma bilaabnin dadkuna weli isumay soo ururin madaxda xisbiyada waxay ku dawsheen in wiil yar oo waxay kaloo sheegeen in wiil yar oo xafiiska xisbiga wadana meel u dhow joogay gaari shicib oo watay niman ciidan sirdoonka ahi ka tirsan lagu wareeday iyagoo sii ordayaa isagoo sii ordayaa lagu dhuftay xabad oo weliba gaari la jirsiyey gaariga taariikhdii taarikhihiisa iyo muuqaal fidiyana ay hayaan dadkii xaafadda degan oo ka dubay muuqaal ay markhaati ka yihiin sidoo kale xisbiyada mucaaradka waxay guddiga u sheegeen in xukuumaddu bilowday xadhigga madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ka hor intaanu bilaabin mudaharaadku xubin ka hadlaysay inuu yahay garyaqaanka xisbiga wadanina wuxuu guddiga u sheegay in garsoorku ka diiday in loo diiwaangeliyo dacwad madan iyo caadiya oo xisbiga wadani ahaan u gudbiyeen maxkamadda gobolka iyagoo ka wakiilay dadkii dhibaatadu soo gaadhay banaanbixii hore ee 9-kii June 2020 iyagoo u dalbanayay in la siiyo maqdhow guddida waxay weydiisay su-aalo dhowra kulanka taliyaha kulankii taliyaha ciidanka boliiska soomaaliya waaye guddidu waxay kulan la yidhahay taliyaha ciidanka boliiska sareeyagaas maxamed sarqadi kulankaas 7-kii August 2020 kulankaas ka dhacay xafiiska taliyaha waxay guddidu taliyaha waxaa taliyaha u sharaxday ujeedada ay socdeen inay tahay xog wareysi oo ay ka wareysanayaan inta uu leegayay khasaarihii dhashay iyo sababaha dhinaca ciidanka waxaa ka soo gaaray tirada maxaabiista loo xidhay sababta keentay khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada ahaa iyo guud ahaan wixii xogo arrintaa la xidhiidha taliyaha ciidanka boliiska oo gudda warbixisay wuxuu sheegay in marka hore xisbiyada mucaaradka oo aseen mudaharaad xukuumadduna ay ogolaatay waqti cayiman oo 11-kii August loo qabtay intaa kadib wuxuu sheegay in iyagoo ciidanka boliis ahaan haya dareemo kala duwan ay ka diyaar garoobeen oo wixii dhibaya ka iman kara ay ka hortagaan dadka banaanbaxaya oo ay dhinac socdaan oo ay dusha ka ilaaliyaan mudaharaadka oo dhacay maalintii loo cayimay khamiista 11-kii August waxay ciidan ku heleen xog inay mudaharaadayaashu damacsan inay goobaha loogu talagalay soo dhaafaan taliyaha ugu horreyn guddiga warbixin ka siiyey mudaharaadkii magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in mudaharaadayaashu kasoo tallaabeen buundada seerida tagta dad uu guddoomiyaha xisbiga wadani mudane ciro uu ka mid yahay iyo dad ku sugnaa xarunta xisbiga wadani ay isugu yimaadeen iskooyska guriga warmacadin looga baydho halkaa uu guddoomiyaasha madaxa xisbiyadu ay dadka kala hadleen iyadoo goobtaasi aanay ahayn xaruntii xisbiga dad aad u fara badan isugu yimaadeen wuxuu sheegay intaa kadib markii khudbadii dhammaadeen dadkiina ay soo golo dhaafeen oo ay bilaabeen buuq iyo shiid halkaa uu dhibaatada ugu horreeya ka bilaabantay madaxa xisbiyadu waxay u dhaqaaqeen xarunta xisbiga wadani mudaharaadayaashana waxay qabseen laba qaybood qayb raacday madaxda xisbiyada iyo qayb soo hadhay qaybta soo hadhay ay buuq iyo shiid ciidanka ku bilaabeen ku sii wadeen wuxuu sheegay in dadku adeegsanayeen shay dhagax tuuro wara faashash mindiyo iyo xabad waxaana ugu horreyn gaari shabaglo oo ciidanku leeyahay lagu dhuftay xabad kaga dhacday xagga dambe isla markaana murado hore ka baxday taasoo askarigii darawal kaa dhigtay martay xabaddaasi oo ciddiisa orday aanan helin waxaa kale uu sheegay in dadkii mudaharaada ay xidhaan wadada dheer niyo Hargeysa oo taayirana ku gubeen in dadku dhibta u badan ay ka wadeen wadada meelaha ku kala duwan gobolka Bandare inaxayd alfaarax kaalinta alshugri iyo tiyaatarka dhibta u badanna hadaa ka dhacday in mudaharaadka uu socday ilaa 1:00 duhurnimo iyadoo dadku ay damacsanayn soo dhaafaan oo u soo gudbaan ilaa suuqa weyaan laakiin ciidamadu ka hor istaageen in askartu inta badan ay adeegsadeen gas mask taasoo dadka inta badan dhaawacyadu ka soo gaareen in dadka ku dhintay yihiin 5 qof
كواس وصبح كم ده حبيت كده على لبوا كلا لبوا كلام من جوار دعين كله وبرايس كشيري مد شيري مد نهر جيزة سنتي نقول رئيس هو جاد والله قصدي إيش كتاعك تبين نقول هذي إن ده عبد الكشيم كان يجي جاي تدري لبوا تنقف كواس وكلا اللي حقف وبرع كده عمي كم لبوا تهر جيزة كده عمي أرجعوا واحد دعوة على جم الشيء الأسكرت دعوة سو جاد يجي شريس ديت الأسكري كواس الله مين إحنا الأسكر وكده عمي ورف بقى حبري حبضه كده عن هل كسب حيرة أسكرنا كده عن لبقى هذا عيد كيس كده عن قالوا برع لكن أسكرته أنا يحب كديمان إن مقالوك هرجيسة برع يا أرجعوا الشقاقة كده عمي هل كمقالوك برع ولا سامد يبر بلد قبيل لاستي يا تجان كديم مدرارين أنت رأي جايز كبريس كي قصار سو جاريان أفرت من قاري أمد ولا جو حسوا قارن أم مراد بربران قار حبض لقول فطي سيد قاري قال شبك لا وحبض لا يسكت حصار مراد الضمبي يتنهره أنت أكيد بسؤال لو يدي سؤال سوى بريه يجنا هالك أسد كي يقدر تام قصار قصار في بمشي دعوة أكيد بمشي مظاهرات مظاهرات في كل تونك ورس لبكون يلا بيلا باتم ذلك كده عيو حكده شيء قصار يسكت شنو بمشي دعوة حتى بقصار هالسوق قاري دش عدي إذا ما طلبا لبا وحقت جد دكاشة أسبتها لهم قالوا كهرجيسة برعوا يعني جواي نقطة سدم لمشلا جودهان وحل عدين مدارات قد تدي جود ترو وهي شنقف كواس صدح قدم الرصاص ما هو أيدي شيء هالقف شل لبقى عدو عيد كل يوم يسكت عاي كجري هالقف أو سلطان جاس ماس قد تدك لو فري وحكسو جارين أو كجري هذا لمشلا وصدح قف هالقف وبرع هالقف نوا إرجال وصدح قف نوا هرجيسة وشنقف dadka daawaca kasoo gaaray mudahara gaawtiray saxda aan laanahay gudiga waxa dhaqaatiirta kasoo heshay in dadka daawacay oo dhaqtarada gaareen ay tahay 76 qof oo shiciba oo daawacyo kala duwan soo gaareen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska waxay gudiga u sheegay in 88 askari daawacan mudaharaadka kuwaas oo 6 dan iyo 2 kamid mudaharaadashu daawacay soo gaarsay halka 83 askarina waxa ay u sheegeen ku dhaawacmeen shil laba gaari oo ciidamada ayaa isku dhacay magaalada Burco dhaawaca shilka 43 Hargeysa 24 Burco ergaabo ma jirto 67 67 qof dhaawaca askarta 26 askari oo Hargeysa 33 shil Burco waa 88 xogta ay gudiga heshay gudiga waxay ku ogaatay xogurinta in dawladda iyo xisbiga mucaaradka isla ogolaadeen la qabto mudaharaad salmi ah gudiga waxa ogaatay in dhimashada soo gaadhay shicibka dhimashada soo gaadhay shicibka iyo in daawac soo gaadhay dadweynaha iyo booliska gudigu waxa ogaatay in ciidanka amniga adeegsadeen mudaharaadayaasha xoog xadhaafa iyo raas nool gudigu waxa ogaatay in mudaharaadayaashu adeegsadeen dhagax ciidanka oo adeegsadeen dhagax iyo warf gudiga waxa uu ogaatay in aanay jirin cid ciidamada ka tirsan oo loo xiray ama lagu maxkamadeeyay dilalka iyo dhaawacyada lagu la kacay dadkii isu soo baxay sameeyay gudiga waxa uu ogaatay in tira aad u badan oo dadkii mudaharaadka la xiray kuwaas oo rag iyo dumar bale maalintii mudaharaadka qaarkood la sideeyay kuwa kalena ay weli xiran yihiin wax dacwadana aan lagu ogin toddoba ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mid ah ciidanka oo rasaas ka timid oo ah mudaharaadayaasha ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mid ah ciidanka oo ay rasaas kaga timid oo mudaharaadayaasha taasoo gacanta kaga dhacday rasaasuna ay ahayd baaskood balse mucaaradka intaa way beeniyeen waxayna sheegeen inay wax rasaas xaggooda ka imid gudida oo isku dayay inay tagto dhibanay oo wareysta halka ay wax kaga yimaadeen oo suurtagal madaxda xisbiyada iyo heerada marxuumka wiil yar oo la dilay maalintii mudaharaadka waxay sheegeen inuu jiro gaabila karuusada oo taarika shiciba sita kaasoo intuu wariyay wiilka yar oo jooga meel ka baxsan goobta mudaharaadka markuu in yar u jiray xabad ku dhuftay kadibna gaariga jirsiyeen meedkiisina intaa qaadeen dhakhtarka weyne Hargeysa ay geeyeen iyadoo taliyaha booliisku gudida u sheegay in kiiska baadhis ku socoto ayna ka wada shaqeynayaan taliyaha sirdoonka soo jeedinaha gudida tala bixin gudidu waxay soo jeedinaysaa in ciidamada ammaanka la tayeeyo loona keeno qalab lagaga hortago mudaharaadada sida shacabka sida shabaga dhagax celiya koofiyada madaxa la gashado sunta dadka gobolka sida banka biyaha xoog la tuura iyo wixii la mideeyo baahiyaha laguna tababaro dhammaan qalabka
number 2 in lagu toobaro ciidamada amniga habka mudaharaadka laga hortago si aanay u geysan qasaaro dhimasho iyo dhaawac number 3 in shacabka lagu wacyigeliyo qaabka loo sameeyo mudaharaad salmi ah iyo iyadoo la adeegsanayo warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay طلبك أفراد قد يعيشون هنا في حكومة باريس رسمية قصة ما سوي حكاية شد عوي مدهرات كده عاي كوبا تمكي وقص إلا سلاو قل هذي نمبر شان قد يعيشون هنا إذا مدى أمني قواني أليكسن وأليكس رساس نول وأني كل هم دويني يشعب أن هبسي دان نمبر لح قد يعيشون هنا قل هلو كلا دقوان كسو سار مسؤولين تقاران قد يكور استاقي أمد دينينا وحوة كسيان انتي أي هوشان باريس تكوشرين سلا تليها عيدا كسردونك تليها بونوس كي يقوم تقدم كسنايب إلى اقسمها قود عزبتال كارجيسا قود دو عيسو تشبنسا إلى حكومة المقدوس يصدد كي داو عيدا يدمشيرو كسو قوان بعدوينك نمبر سديد قود دو عيسو تشبنسا إلى حكومة حرية دوس عيسو دماندت كي مدهرات دي أشا مدهرات كالله حرية دعوية دي مدهرات كي يكوبة تمك يوغس سيال قود دو عيسو تشبنسا إلى حكومة دي حزبية المعارك اللي بدبو تشوشيا وحيابها كينا يا كعين تددوينه نمبر 7 قد يدوح يقول لا يسوي كذا يدبي يقصك سنين حارك كلا حارك بنيس كحار نمبر 63 2013 يحارك عشا حي نبي يقول يلا حار نمبر 51/2012 وين كون يتم قد يدوح يقول بعد سنة ناش يقول هنا كقب قريب كان لغضان حاله هل يدمر هذا ذلك كتلة يوم يوم دنا حسبيه هذا دنا هذا دنا حسبيه هذا ayaga wadanta guud ee qaranka iyo xaaladda uu dal ku jiro qaataan doorkooda xeed dejineed 12 ugu dhanaan guddi waxay galayna soo jeedinaysaa inuu darso isla markaana go'aan ka qaato warbixinta guddida joogtada ee dhacdada mudaharaadka 12 August wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh